war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in safaaraddu ay ku faraxsan tahay shaacinta imaatinka danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka arrimaha Soomaaliya Larry Edward Andre, kaas oo si rasmi ah uga shaqo bilaabaya Soomaaliya islamarkaana dhowaan ku hanweyn in waraaqaha aqoonsiga ee danjiranimo uu u gudbiyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safaaraddu waxa ay sheegtay in Larry Andre uu yahay diblomaasi rugcadaaya islamarkaana muddo dheer Maraykanka ku matalayay waddamo kala duwan oo ka tirsan qaaradda Afrika oo danjire uu ka noqday islamarkaana ay ugu dambeeyeen dalalka Jabuuti iyo Mauritania. Qoraalka safaaradda ayaa lagu xusay in Andre intii u dhaxaysay sannadihii 2006 ilaa laga soo gaaray 2008 uu si gaar ah u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya waqtigaas oo ahaa la taliyaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi, waxauna ka qayb galay shirar caalami ah oo looga hadlayay arrimaha deganaashaha guud ee Soomaaliya iyo dib u soo noolaynta dalka. Waxa uuna ku guulaystay sanadkii 2007 inuu aasaaso qayb si gaar ah u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda iyo geedi socodka lagu raadinayay nabadgelyada guud ee Soomaaliya. Qoraalka safaaradda ayaa lagu sheegay in magacaabista Andre ay ku soo aaday waqti xasaasi ah islamarkaana Soomaaliya ay ku jirto marxalad geedi socod doorasho oo dhowr jeer dib u dhac ku yimid. Waxa uuna ku hanweyn yahay inuu la shaqeeyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed si loo gaaro yoolka fog ee deganaanshaha guud iyo dowladdiska Soomaaliya. Waxa uuna ku hanweyn yahay in doorashada Soomaaliya lagu soo gabagabeeyo 25-ka bisha soo socota, waqtigaas oo dowladda Maraykankuba ay horay u sheegtay in ay qaadanayso go'aanno adag haddii golaha wadatashiga qaran uu ku guul darreysto inuu soo gabagabeeyo doorashada socota ee golaha shacabka Soomaaliya. Larry Edward Andre oo ah diblomaasi rugcadaaya islamarkaana muddo 30 sano ka shaqeynayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xilligani waxa imaatinkiisu ku soo aaday waqti xasaasi ah oo Soomaaliya ay la daalaa dhacayso dhammaystirka doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo dhowr jeer waqtigeeda dib uga dhacday, taas oo laga yaabo xilligan inay mar kale dib uga dhacdo 25-ka bisha soo socota oo dhowaan 9-kii bishan ay golaha wadatashiga qaran ku heshiiyeen in la soo gabagabeeyo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.